بارا سغال كي فيد نمي هبي نمي دي حالي هيد وحاو دبكا كعي قرو كويا لحافاد بلاس اي مغالا دبرعو وعنا مركو دبكا سي كعي كدبو قرو مدى عيدن كدب دميسكا قبل كتوك دورو كو قولي استي بختين تقرو قاسي خزارها كرد شي دبكا سي كعي قرو قاسي ايا هاي نيكو نفوايين لبا عرورا هالكو كو داو عمي قوف كالي او اسنا كميدا عرور تي قرو قاسي تلي يكو حيجان كعيدن كدب دميسكا قبل كتوك دار جم علي محمد عبدي ورفدينا دا كلها اللي حرادة عيدن كدب دميسكا قبل كتوك دار ايا وحو فافاينك بحي قوري قاسي ايكا كعان دب قاسي سودو كلتو خسارها النفيد ايا مال اي كرد شي ان حاليتو ابارو سقالكي يسديد يطمان منيت وحا لامرك عيدن كدب دميسكا انا اينا يسيرو اي قبل كتوك دار لغو سوور قلي دب دب قاس ونو عيسو اها جنقد iyo boolal bool isku xiga een ciidanka dabdamiska oo heegan ku jiray una diyaarsana sidii wax weeyaan ay umadoodu badbaadin lahaayeen oo xiradooda ku heegan ugu jiray ayaa waxa ay wax hal minis ka yar xiradooda kaga bixeen uguna gurmadeen hawlgalkaas halkii laga soo sheegay waxay gaareen goobtii ee ka jiray dabku ee 9kii iyo 22 minis ee dabkaas markay ay gaareen ciidanka dabdamisku waxay xakameeyeen oo halkii u marayay ay ku joojiyeen dabkii ka jiray goobtaasi een dabka wax qasaare nafeeda waxa weeyaan soo gaaray laba qof oo ilma oo yar oo mid laba sano jir yahay midna saddex sano jir yahay ayaa ku nafuuyay waxa dhaawac noqday inaan yar oo la soo samatay bixiyay inaan taa yar een waxay ciidanka dabdamiska markii aan goobta tagnay aan dabkii xakameeynay waxaanu aanu gurmad ugu fidinay inaanu geyno dhakhtarka weyn ee labadii qof ee meedka ahaa iyo ilmihii yaraa inuu meesha laga soo sameeyay bixiyaan ku soo saarnayba ee iyadoo ay dhakhaatiirtuna kula tacaalayeen sidii ay u badbaadin lahaayeen ilmaha yar oo dhaawaciisu ee dhaawacaad weyn aanu hayn oo stage 2 u marayay ee waxa weeyaan ciidanka dabdamisku waxay Ilaahay ku guuleeyay in ay goobtii u marayay dabku ay ku xakameeyaan geesta kale taliye ku xigeenka ciidamka dabdamiska gobolka Togdheer Jimcaale Maxamed Cabdi ayaa wuxuu fariin u diray bulshada kala duwan ee ku nool gobolka Togdheer waxaan ugu baaqay inaanay isku dayin in dabka gacmooda ku baxtiyaan balse ay la soo xiriireen markay dab arkaan ciidamka dabdamiska gobolka Togdheer oo heegan ugu jira een bulshada ee gobolka Togdheer ku dhaqan waxaanu leenahay marka aad aragtaan dab intaydan isku dayin in ku ina baxtiisan fadlan wax soo garacdaan lambarka ciidanka dabdamiska ee ah 90 oo mar walba heegan ugu jira sida ay umadooda ay u badbaadin lahaayeen waxaan kaloo fariin aan u dirayaa waalidka oo aan leeyahay caruurtiina fadlan caruurtiina ha kaga tagina waxa weeyaan xaafadaha idinkoo aan cid wax weeyaan mas'uuliyad aan kaga tagin ee waxaanu aanu u mahadcelinaynaa iyaguna ciidanka booliska oo iyaguna waxa weeyaan goobta noogu yimid oo nala shaqeynayay oo aan howlgalka ka wada qayb qaadanay ee dhaqtarka weyn markaan tagenay iyo markaan goobta joognayba waxa weyn la shaqeynayeen aad baan ugu mahadcelinayaa ugu dambeyntii taliye ku xigeenka ciidanka dabdamiska gobolka Togdheer ayaa fariin u diray wadayaasha gaadiidka kala duwan ee magaalada Burco waxaan ugu baaqay kadib markay maqlaan hoonka dhilada ciidanka ee dariiqa furan darawalada iyo gaadiidleyda waxaan leeyahay fadlan marka aad maqashaan hoonka dhilada ee ciidanka dabdamiska waxa ay hoonkan u ridanayaan waxa weyn hawlgalbay ku jiraan waxay u socdaan waxa weeyaan wax laga yaabaa inay nafi ku jirto meesha ay u socdaan waxa weeyaan qofku gubanayo wax laga yaabaa in khasaare waxa weeyaan meesha uu ka jiro hoonkaas markaad noqoshaan ciidanka dabdamiska fadlan wax inaad isku daydaan jidka inaad banaysaan saay ciidankii hore ugu gaareen meeshii waxa weeyaan uu dabkaas ka jiray wa Khalid Bakayle wararka fogaanka ragga xorta ee Star TV Burco.